soo dhaweeyaynaa masuul mursal nala soo dhaweeyay saab iyo raaran nala soo dhaweeyay ayi alaama sanfiin kan adiga shanada dhalay walaalkeen saxiibayeen ani asin maana saag marne adinka waxa ku nahay la anti waxba maneen adi adoo alla kan isku iskuula aan jirin qayr in adiga waxa soo gaarin wax barasho waqti dheer oo 20 sano ku dhaw soo qaadatay imtixaanaha halkii aqoonaayo soo jeeday Facebook saxiib ku ahan jirno aqaana ilaaha ma hadlo ugu dambeyn maanta booskan la joogna wiilkan waa wiilkayga aabis buu ku tahriibay ana soo garab istaagay oo soo kufay oo soo jabay hadaan alxamdulillaah farxad iyo farxad aan ku gaaray waa markii aan ku faanaa la jiraa inta la xilay bal taadir almi ku sheegay aye waxa ku soo maray ku jeeyay sarab in ku sheego inta dheer wax barashada dhankeeda waxa uu culays igay istaamada ma abaad ay ka jeeb round timer ku xarabay in oo lacag badan la igay leeyahay macna wax barashada markaa xalay dhahay imtixaan magalis adoo lacagta iska bixin marka lacag saar weeniga saacadi adeero wax barash lacag ku bixinay ahlamda ku simanaan ay bakara miska fura kaba ku saara waxa intaas ku shaqeyso laakiin ani wax barasho wax badan soo waday haddii meesha ugu dibaysan maro imtixaan saagal rabaa kadib boqol jibnaa wax barasho wax ma tarbad ka horeeyo wax war barwaay waxay barteen laakiin wax ma ku qabsadaan ma la cadlay wadaagan dambiya ay fadhiyaan waa aragta dhalinyarada qaar iska sanay wax igil laga qof kala ahaanay fiiri wax ma ku sheegaa aniga miskaas ku ogolahay miskaas wax ku amira kaba ku saara meesha maal gasho hala miski saari sidoo si wax barasho isaga bixinaa halaas la u baahan aniga wax barasho lacag kuma bixinaa برشا عقم مهمه من فهمت بلا اي الى اخر قضيه دار اماستا برشا ما رقدك وصبرتن بربيال كيف فريان ويلكي همبلي همبلي هذا ويلكان ويلكي واي هذا اسمه كوبي دي كتب انا قرب استكناي وحضرنا شفته شو قام بلينا الو سيد اه الو يورشتا عفنات كاي يا انا الحمد لله دكا كور انا وافي عني مي هو ان ولالكي ادمت وحا اسمي سا الله نحرج صدح جيل او منورايو iyo waxay soo gadeen qudarta lagu kar lahaa adiga wixii lagu kar lahaa geelkaas iyo digsiyaash lagu kar lahaa ol iyo walaalkii intee wax ay ma yaalo isoo macnaa isoo carar inta insha Allah Ahmed Madin ha isbuu amiy taasiid ha bri aqo shino la weekend saaxay wixii qarashay isoo wadiye okay saaxay baad yaad okay iga warso adeer waxaad dalbis si loo taamana aba ma dibanno adoon faa qorda dab taasiisa la jaa qorshino la taasiisa san gelo gel dalbe shaal marku dhimana isbitaal waraba ku dhahay oo dhahaysi wax ma waheyna qarash ma waheyno shan tan geel wax ugu dulisay kaanta macna hada baad wad inta taxsiis in waxa taxsiis taxsiis ma aha shaal marku u baahna isbitaalka ku geeyna ku dhahay wax ma hayna dhaad wax isbitaal miis iska jeef isbitaal ma waxa ma dhino hada waxa haysid waxa hays la laabo anaga wax la moobaan wax dug loo dhigaa malaan qabri laba mitir ku jira ilaahay qabrigiisa u barakee laba mitir ku jira shaal marku baana wax ma loo keenin ma u baahnin maanta qabrigiisa ducaal waraba u duceynina anaga la duceynina ma u baahnin wax sanaga hayso waxaad bal maanta markii sheeganayaan markii u baahnaa intii jireen bal waayay bal waa maasantiin